wasaaradda cadaaladda mas-uuliyiinta ka socota hay-adda UNDP dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay shirkan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkan wuxuu daba joogaa shirkii horey u dhacay ee ku saabsanaa qaabkii loo samayn lahaa legal aid boardka ama hay-addii maamuli lahayd gargaarka sharciga ah si uu u noqdo hay-ad dowli ah oo runtii shaqada culus ee ku aadan gargaarka sharciga fulisa. Aad iyo aad buu muhiim u yahay gargaarka sharciga. Waa waajib saaran dastuuri ah oo saaran dowladda, uu qirayo dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka dowladda Puntland labaduba, loogana baahan yahay inay dowladdu gargaar sharciga u fidiso dhammaan dadka tabarta daran oo kala duwan, ama ha noqdaan dadka barakacyaasha ama dadka kale ee degan dalka ee dhibaatadu hayso, ama dadka laga tiro badan yahay, ama cid kasta ee u baahan gargaar sharci ah, ha ahaadaan meelaha magaalooyinka ama sida walaalkay sheegayay baahida faraha badan oo ka jirta iyaduna meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan tuulooyinka iyo baadiyaha. Dhammaantood waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Mas-uuliyaddu dowladda saaran tahay dadka la rabo inay u adeegaan waa dadka aqoonta u leh, oo ay ka mid yihiin qareennadu, ay ka mid yihiin dadka bar legaliska ee sharciga aqoonta u leh, ay ka mid yihiin jaamacadaha xarumaha leh iyo wixii la mid ah. Dhammaantood iyo hay-adaha iyaguna taakulaynaya programyadan gargaarka sharciga, dhammaantood waa mas-uuliyad weyn oo runtii loo baahan yahay in aad iyo aad looga dhigo mas-uuliyad sidii la rabay looga qayb qaato. Waxaa lagu tiriyaa ama lagu qeexaa gargaarka sharciga inuu yahay yacni legal advice ama talo sharci ah qofka in la siiyo, in qofka loo gargaaro, qofka u baahan oo tabarta daran in loo gargaaro, in la matalo oo lagu matalo maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda uga baahan yahay, taasoo loogu fidinayo gargaarka sharciga ah si lacag la-aan oo free ah uu ku helayo. Taasa waxaa la yiraahdaa gargaar sharci ah. Waa mas-uuliyad weyn oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, qayb weynna ka qaadanaysa baahinta cadaaladda iyo kaalmada bulshada tabarta daran ee u baahan inay cadaalad helaan. Waad ogtahay maanta qofkii u baahan inuu maxkamad kiiskiisa ka dhammaysto culaysyo badan baa ka hor imaanaya. Qareen buu u baahan yahay oo dhaqaale u baahan, maxkamaddii baa laga yaabaa inuu fii ka qaadato, shaqooyin badan baa lagu soo celcelinayaa. Waxaasoo dhan qofka miskiinka ahi waxaa laga yaabaa xaqiisii inuu uga tanaasulo maadaama uusan awood lahayn. Marka inuu helo qareen iyo adeeg sida hadda uu tilmaamay walaalkay pro bono service oo kale, yacni dad adeegyo bilaash ah oo maaragtay aan dhaqaale ku xirayn oo asaga matalaysa oo u kaalmaynaysa oo maaragtay dhibkii iyo shidadii haystay ka faydaysa oo u saamaxaysa inuu cadaaladii ugu baahnaa helo. Arrintaas marka arrin weyn weeye. Hay-ado badan ayaa ka qayb qaata oo ay ka mid yihiin ururka qareennada labadiisa qaybood, kan guud iyo ururka gabdhaha ee qareennada ah, oo runtii iyaguna aad iyo aad ugu gargaara haweenka u baahan gargaarka sharciga ah. Waxaa qayb ka ah meelaha gargaarka sharciga fidiya xarumaha jaamacadaha ku yaala sida BSU oo kale. Waxaa ka mid ah hay-adaha maxalliga ah iyaguna qayb ka qaata sida Matakal, sida Kaalo iyo bulshada rayidka oo iyada laftigeeda runtii qayb ka qaadata gargaar sharci in loo fidiyo dadka u baahan. Waxaa kaloo iyaguna xarumaha fidiya gargaarka sharciga ka mid ah meelaha garsoor dhaqameedka, oo iyagana runtii dadka aan heli karinin in ay iska bixiyaan kharashka ay u baahan yahay qareenku si loogu shaqeeyo free ah oo lacag la-aana ku hela gargaarka sharciga. Marka waa mas-uuliyad weyn oo runtii dhammaantood ay ka wada qayb qaataan. Waxaana lagu tilmaamaa sanadkiiba in gargaar sharci loo fidiyo 2260 qofood oo u dhigmaysa bishiiba in ilaa 100 qof oo dad tabar daran ah ay helaan gargaar sharci ah. Taasoo runtii mas-uuliyad weyn u baahan in la laban laabo, sababtoo ah dadka baahida sharciga qaba oo u baahan waa dad aad u fara badan weeye, intaana ka badan. Intaas waa intii la gaaray, laakiin waxaan rabnaa
in hay-addan laga dhigo hay-ad dawli ah oo gudata maaragtay mas-uuliyadeeda oo ay ka qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee gargaarka sharciga fidiya dawladduna ay kaalinteeda ka qaadato. Waana sababta halkan maanta looga tashanayo boorkii maamuli lahaa oo dhinaca maamulka iyo dhinaca dhaqaale u raadinta, taasna boorka marka la dhiso waxaa imaanaysa dowladda laftigeeduna qoomda lacageed ee halkaa maaragtay oo ay ku shaqeeyaan in dowladda looga helo, isla markaasna ay bulshada boorkaas uga samayn karaan dhaqaale aruurin si ay u noqoto hay-ad mas-uuliyadeeda gudata oo aan had iyo jeer ku tiirsanayn gargaarka iyo dhaqaalaha uga imaanaya hay-adaha runtii muddada soo taageerayay oo ay ka mid tahay hay-adda UNDP oo runtii mas-uuliyad weyn iska saartay. Aad iyo aadna aan ugu mahadcelinayo mas-uuliyaddaasi, mas-uuliyad weyn weyd oo aad garan kartaa ilaa iyo hadda xajmiga marka inta uu leegyahay hay-adahaasi ama dadka legal aid providers-ka ama gargaarka sharciga fidinaya, kaalinta ay dadka kaga jiraan intaasoo qof oo aan tabar haynin in gargaar sharciga loo fidiya wax sahlan maaha. Waa mas-uuliyad insaani ah oo bani aadannimo ah oo waxgaradnimo ah oo maaragtay qofka xuquuqdiisa la ilaalinayo. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay inaan dhammaanteen ka qayb qaadanana aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Dowladdu waxay xil iska saaraysaa in la hubiyo in kala duwanaanshaha hay-adaha bixinaya gargaarka sharciga sida matalan qareennadii, sida aan sheegnay hay-adaha maxalliga ah, sida matalan jaamacadihii, in la hubiyo hay-adahaas dhammaantood inay mas-uuliyadooda gudanayaan. Tan labaad, dowladdu waxay mas-uul rabtaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliso ay qayb ka noqoto hubinta iyo kormeeridda performances-ka ama shaqada ay qabanayaan inta ay la-eg tahay iyo tayadeeda. Waxaa kaloo dowladda laga rabaa in ay samayso kana shaqayso sidii loo samayn lahaa National Data Collection System, habkii xogta lagu aruurin lahaa dadka baahiyaha u qaba gargaarka sharciga ah iyo sida lagu gargaarsiin lahaa iyo inta loo gargaaray intay yihiin, iyo ugu dambeyntii hay-adaha ka shaqeynaya gargaarka sharciga ah in ayadan tayadooda la hagaajiyo oo wax la baro. Hadda wuxuu ka hadlayay walaalkayga horeeyay oo yacni paralegalsku inay muhiim yihiin dadka musaacidiinta ama kaaliyaasha sharciga ahi inay aad iyo aad muhiim u yihiin oo in la tababaro oo loo diyaariyo inay gaar ahaan gargaarka sharciga goobaha fogfog ee magaalooyinka ka fog ama meelaha aan laga heli karin gargaar sharciga inay kaalin ka geysan karaan, taasoo loo tababari karo dad badan oo runtii mas-uuliyaddaas qaadan kara. Sidaa daraaddeed, in tayada xarumaha iyo gargaarka sharciga dad ka shaqeynaya la tayeeyo oo la tababaro oo workshopyo loo qabto oo ay waxbarasho helaan oo siminaar helaan oo aad loo tayeeyo aad bay muhiim u tahay. Taasna waxa weeye waa mas-uuliyad weyn oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba aan jecelnahay inaan aad xil isaga saarno. Inahaas waxyaalaha runtii looga baahan yahay dowladdu inay hubiso. Maantay siminaarkan ama workshopkan waxaa la doonayaa in runtii dib u eegis lagu sameeyo qaabkii lagu dhisi lahaa hay-addii maamuli lahayd gargaarka sharciga ah. Waxaa loo baahan yahay in la isla eego waxa lagu magacaabo terms of reference-ki ama shaqo qeexidii hay-adda, in la isla arko taladiina aad ka dhiibataan, la isku waafaqo waxaa jiray siyaasaddii gargaarka sharciga ahayd, iyadana bal in dib u eegis lagu sameeyo. Kabacdina markaas guddigii si wada jir ah oo consensus ah oo la isku raacsan yahay in loo dhiso si uu mas-uuliyaddiisa u qaato. Hawshaasi hawl weyn weeye, waana waxaan meesha u fadhino. Dhammaantiina waxaan rajaynayaa inaad kaalintiina ka qaadataan si loo helo entity-gii mateli lahaa gargaarka sharciga ah si uu u ballaariyo mas-uuliyaddiisa shaqada weyn ee sugaysana uu qaato. Waa u mahadcelinayaa intii ka soo qayb qaadatay, soo abaabushay, kaalmaysay, ku bixisay waqti iyo juhdi fara badan si maaragtay maanta meesha gargaarka sharciga uu gaarsiis soo gaaray uu soo gaaro oo hay-adda UNDP ay lafdhabar u tahay iyo hay-adaha maxalliga ee runtii mas-uuliyadda weyn iska saaray, jaamacadda BSU ka mid tahay, legal aid providers-ka kale ay ka mid yihiin, dhammaantood kaala ka mid tahay, kalkaal matakaal ay ka mid tahay, dhammaantood mas-uuliyad weyn bay iska saareen in dadka tabarta daran ay helaan gargaar sharci ah. Waa u mahadcelinayaa, waana ammaanayaa, waana la shaqaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa shirkan inay ka soo baxdo wax lagu farxo oo ah legal aid board runtii mas-uuliyaddiisa qaata,
dhammaantiina aad isku raacsan tihiin wasaaraduna run ahaantii waa arintaas way idinla facilitate garaynaysaa iyo hay-adda UNDP iyo dhammaan inta kale ee maaragtay shaqada kuleh. Waa mahadsan tihiin, guul baan u rajaynayaa shirkan, waana noo furanyaa shirki. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.